laakiin sideed iyo toban kamay kolley guddi baa jirta qaran oo loo xil saaray. Guddidaasaana runtii qabanqaabo wada waxaana ciidda sideed iyo toban kamay ciidda weyn 26 June dabaaldegu sanadkan in badan buu soconaya haddii aan la dhaho ciid wanaagsan 3 maalmood dabadeed manta aan soo soonay. Maanta ayaa haddii aan la dhaho ciiddii kow inoo tahay. Waxa aan salaamayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kasta joogto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Idinkana ciid wanaagsan baan idin leeyahay telefishinkiina iyo shaqaaliyiinaba. Hawlo badan baa ka socda halka Faras magaalaha oo dee loogu talagalay dhul dadku ku nasto iyo dhul lagu ciidaba. Laakiin 18 May kolley guddi baa jirta qaran oo loo xil saaray. Guddidaasaana runtii qabanqaabo wada waxaan rajaynayaa inay dabaaldeg wanaagsan iyadana inoo noqoto. Maa waa guddi jirta oo shaqaysa oo wasaarada kala duwan ka kooban iyaga qabanqaabadii wada markaa ka hor dhacimaaya anigoo waa guddi dhan oo jirta iyada hawshaa wada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay iyada laftigeedu ciidda 18 May ciidda weyn 26 June dabaaldegu sanadkan in badan buu soconaya haddii aan la dhaho.